anigoo ah nabadoon maxamed nuur faarax waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka dhacdhacay magaalada muqdisho oo ku saabsan arrinta ikraan tahliil faarax. Ikraan, aniga waxaan nahay adeerkeed, waxaynu ku maqan tahay gacan ka haq daran. Marka intaas uga baxo, waxaa jirta waayadan dambe ama maalmahanba isdaba socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan ikraan. Dadka shirarka qabanaya oo aan shaqo ku lahayn ikraar arrinteeda, oo ay ka mid tahay xildhibaanad walaashay ah oo la yidhaahdo Aamina Maxamed Cabdi. Aamino waa gabar xildhibaanadda, waxaan u hayaa qadarin iyo sharaf. Intaas ka bacdi, Aamino howlaha ay ku dhex jirto waxaad moodaa inay yihiin arrimo siyaasadeed, aysan ahayn yacni u raadin ikraan xaqeeda. Aamino, waa garanaynaa, waa isnaqaanaa, waa walaashayn, waa xildhibaanad, laakiin arrimaha ay waddo waxaad moodaa inay yihiin arrimo siyaasadeed ee ma ahan xaq raadin ama u doodis ikraan tahliil. Ikraan tahliil, farba waxaa la yidhi fartii lagu ku xigta ayaa lagu xiraa. Ikraan aniga adeerkeeda maanta hadday wax hadlayso ama ay disho ninka dhiiggeeda raadinaya ama laga raadinaya aniga weeyaan. Aamina ma ahan, Aamino waa xildhibaanad, ma ahan inay keligeed u doodo. Waxaa ka horreeyay dad badan oo gaal jecel ah oo dhibaatooyin loo geystay. Markaan ka soo qaado meesha la yidhaahdo leega korkeeda, waxaa lagu gubay beelo dhan, dugsilow dhan baa la gubay. Xildhibaanad bay ahayd, maxay ugu hadli weysay? Waay, maanta may dhalatay mase maanta bay timid mase maanta xildhibaan noqotay? I don't know, ma garanayo anigu waxa daba dhigay yacni arrinta ikraan. Aamina, arrimaha ay ku dhex jirto waa arrimo siyaasadeed. Ma doonayno in siyaasa la geliyo ikraan kiiskeeda. Ikraan kiiskeeda geed dheer iyo geed gaaban annaka u fuulayna. Aniga adeerkeed laxmi baan nahay, magay xaqeeda kuu sheega, maxamed nuur faarax la yidhahdaa. Ma doonayo Aamino iyo dadka kale ee sheeganaya nabadoonnada gaal jecel ee 24 saac ku dhex jira arrimaha ikraan, ma doonayno inay ka dhex hadlaan. Waay, yaa u dirsaday? Anigii ahay bundhigga ahaa ee cawda ay weesada iga jibinaynin laygama yeero shararka. Maxaa koos garay in loogu yeero dad kale? Waxaan u aragnaa, waxaan u arkaa siyaasad. Siyaasad ma soo gelaysa gabartayada dhiiggeeda, xaqeeda annaka raasanayn. Magay xaqeeda laga hadlo? Ikraan waxay ka dhalatay beel gaal jecel ka tirsan. Waxaa rabnaa samayn karnaa, dilna waa lanahay, deysmana waa lanahay, waa nala yaqaanaa, laakiin ma sii gudagelayo. Ikraan haddii cadaalad rabto, cadaalad Ilaah ba ahaayo, annakaa u taagan oo waalidkeeda ama ehelkeeda hoosa. Ma ahan qof aan shaqo ku lahayn inuu doono xaquuqdeedan doonaa u raado oo lagu raaday kambayn lagu galo. Ma garanayo anigu, kambayn laguma geli kara gabartayada dhiiggeeda. Gabartayada geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fulin, annakaa diyaar u ah xaquuqdeeda inaan raadino. Sharci Islaam iyo sharci gaal annakaa ku raadsanayno, annakaana diyaar u ah. Intaas markaan u gudbo, Aamino, waxaan walaalay mar labaad kaaga naseexaynayaa in aad ka dhex baxdid arrinta ikraan. Ikraan ma ahan loobin lagu loomagaraynayo kuraas, ma ahan gabadhayna dhiiggeeda. Waay, maxaad ugu hadli weysay? Maxaad ugu hadli weysay? Meeqay maqan tahay maanta? Uu ah yacni 7 maalmood 9 maalmood maanta uu ah. Maxaa ugu hadli weysay intii ka horreysay? Maxaa koos garay haddii laga hadlo odayaal shirisid? Aamino walaalay, qadirin baan ku hayaa, waa isnaqaanaa adi aniga, dad walaalaa nahay, ehel baan nahay. Ka dhex bax arrinta ikraan, ma suurtagelayso in kursi lagu raadiyo. Xataa mid kale hadduu yahay, hata ma ka yeelayno. Kan ehelkeeda hadduu kursi ku raadin, hadda ka yeeli mayno. Haqeedan ku sheegaya anigu, tusaaleyna waa ku arkay waxaad samaynaysay. Sheer baad qabatay, waxaad u yeeratay nabadoonno aan matelin gabadha. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet
وهابك أغو عسريسان إي آدكو أديغان كرتو مارين كستا.